dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa garowsaday dib loo soo noolayn doona heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee horeyga soo horjeesteen si loo xakameeyo xiisadda, iyagoo sidoo kalena u ololeynaya in wadahadallada mustaqbalka ay qayb ka noqon doonaan walaacyadooda amni. Wadaha adduunka ayaa Iiraan iyo Maraykanka wadahadallo kula leh magaalada Vienna si dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015 ee Tehraan ay ku ogolaatay inay xakamayso barnaamijka nukliyeerka. Maamulka cusub ee Maraykanka ee madaxweyne Biden ayaa doonaya in dib loo soo celiyo heshiiskii, kaasi oo Washington ay ka baxday markii uu madaxweyne noqday Donald Trump. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeeyay in qayb ka noqdaan wadahadallada Vienna, hase yeeshee waa lagu gacan saydhay. Intii la sugay natiijada wadahadalladaasi, Riyad ayaa booshay hindise bisha Abriil ka yimid Ciraaq oo aynay dhexdhexaadsi saraakiisha Sacuudiga iyo Iiraan sida ay laba ila wareede oo xogogaal ay u sheegay Reuters. Sacuudiga ayaa walaac uu soo food saaray kadib markii goobeeda shidaalka lagu qaaday weerar khasaare xoogan geystay, iyadoo ay ku eedeysay Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa waxay beenisay eedeymaha ay u soo jeesay dowladda Sacuudiga. Imaaraadka ayaa isaguna dhankiisa xiriir joogta la lahaa Iiraan, iyagoo isku dayay inay qaboojiyaan xiisadda. Tan iyo markii xeebaheeda lagu weeraray markab shidaal sanadkii 2019, Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.